rasuulka waxaa la weydiiyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh dadka kuwa ilaahay ugu jecel yahay la-ada loogu fiirsado waxaanu ogsoonahay dhammaanteen nin kasta waxa uu habeen iyo dharar u taagan yahay oo cibaadada uu wada in ilaahay jeclaado subxaanahu wa tacaala ilaahay hadduu ku jeclaado adduun iyo aakhiraba waad guulaysanaysaa waayo anta fii ricaayat illah bacda dalik ida axabaka allah subxaanahu wa tacaala faanta tadkhulu fii ricaayat illahi almutlaqa ilaahay ilaaladiisa iyo waxaad galaysaa markaa fii kanaf illahi tabaaraka wa tacaala ilahay waxaan weydiisanaya inuu na jeclaado allahuma ina nasaluka xubak ilaahu jacaylkaagan ku weydiisanaynaa waxuba man yuxibuka iyo cidda ku jecel inaan jeclaano waxuba alcamal aladii yuqaribuna ilaa xubik iyo jacaylka camalka noo dhoweynaya inaan ku jeclaano ilahayna jeclaysa subxana wa tacaala laakiin rasuulkaas sheegay calayhi salaatu wasalaam addoommaha ilaahay abuuray dadka ugu jecel yahay waxa uu leeyahay usama ibnu shariik raximah llahu tacaala waradia allahu canh rasuulkaanu ag fadhinay maalin maalmaha ka mida kaana calaa ru'uusina ayr iyadood mooda buu yidhi in madaxyadayada ay shimbiruhu dul fadhiyaan macnaha fii sakiinatin wawaqaar xasilooni bay ku fadhiyaan sidaasaanay dhaqanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu ahaayeen marka ay la fadhiyaan maa kaanuu yataxarakuun sida u jeclaayeen iyo siday u qadarin jireen ay u ixtiraami jireen ixtiraamka iyo qadarintu cabsi ay ka cabsoonayaan may ahayne waxay ahayd jacayl ay jecel yihiin allahu akbar annagoo la fadhina rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo cid habay yaraatay hadlaysa aanay jirin buu yidhi ayaa rasuulka waxaanu weydiinay su-aalo fara badan baa la weydiiyey waxaa ka mid ahaa su-aalihii faraha badnaa faman axabu cibaadi illaahi ila allahi tabaaraka wa tacala addoommaha ilaahay subxaanahu wa tacaala kumaa xagga ilaahay looga jecel yahay oo ilaahay jecel yahay subxana wa tacaala rasuulku sal اlه alay slam wuxuu yihi akaruhum maala ya akaruhum cilma akaruhum maala akaruhum jamaala la kulu hada lam yadkur الnabiy sal lay slam waxaasoo dhan rasulku muu sheegin wuxuu yihi axsanuhum khuluqan kooga ugu dabeecadda wanaagsan ilahay nagu arsaqa subxana wa tacaala kooga ugu dabeecad wanaagsan ayaa xagga ilaahay loogu jecelyahay subxana wa tacaala ayib wa axabu اlcibaadi ilى اllahi tabaaraka wa tacaala ilaaha weyne waaxidka ah adduunka iska leh haddii aad rabto inaad noqoto kuwuu jecel yahay dhaqankaagaad wanaajinaysaa insha allahu tacaala dhaqankaaga ayaad wanaajin afkaaga iyo adinkaaga waa laga badbaadi adinkaaga iyo afkaagaba waad ka dhowri cidda ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dhex noolaysiiyey haddii kale dee waxaad noqonaysaa mid adinkiisana wax ku dhiba carabkiisana wax ku dhiba wabitaali ilaahay waad ka fogaanaysaa subxana wa tacaala ilaahay nagama dhigo kuwii ka fogaada ilahay subxana wa tacaala haddii uu yahay addoonka dhaqanka wanaagsan lihi midka ilaahay loogu jecelyahay xaggiisa subxaana wa tacaala talow xagga rasuulkana yaa loogu jecelyahay xaggiisa dhammaanteen rasuulka waan jecelnay calayhi salaatu wasalaam ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala maxabada rasuulka aynuu hayno inuu markaasi naga dhigo kuwii ku janno gala insha allahu tacaala oo waxaad garanaysaan inaynaan marnaba u ogolayn markaa in la dhibaateeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaba rasuulka waxa uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh dadka xaggiisa beritoole ugu soo dhowa ayaa talow ida kunta turiid an takuna jaara nabiyi sal lay slam wa aqrab naas ilayhi majlisan rasuulka kala jaara calayhi salaatu wasalaam oo xagga majliskana u dhowaada haddii aad rabto inaad noqoto maanta bal hadees ogow cidda ugu dhow rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jaabir bni cabdillaahi radia allahu canhu ardaah rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama kuwiina xaggayga loogu jecel yahay ee aniga xagga fadhi ahaanna iigu soo dhow maalinta qiyaamaha xagga fadhigana iigu soo dhow oo macnaha marka janno la gala ila jaaraya iigu soo dhow wa ayo wuxuu rasuulku yihi axaasinukum akhlaaqan waa dadkiina ugu akhlaaqda fiican leh allahu akbar waxaan idhi markaa badlu nada wa kafu ladaa ninka horta dadka dhibi kuma jira dadka anta ida kunta tu'di الnaas bikalaamik biafcaalik haddaad dadka ku dhibayso ficilkaaga iyo hadalkaaga iyo gacantaada iyo aad ku dhibayso anta lasta miman yakunuuna maca الnabiy sal ه alay slam miman yajlisuuna salى اllah alay slm majlis الnabiy calayhi الsalaaةu wasalaam وينزلون قرب منزل النبي عليه الصلاة والسلام
هذا كان أن شاقنا وهذا الوحي ورسولك الله وحيد عليه الصلاة والسلام وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى أحب عباد الله إلى الله تبارك وتعالى أحسنهم أخلاقا وأحب العباد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسنهم أخلاقا الله أكبر سيدا درادت أيا وحى ورسولك سيدري اللهم صل على محمد الموطؤون أكنافا وكو أقول بعسن برسولك عليه الصلاة والسلام من هو الموطأ الكنف أيو وأنك حاجة أقبها هتبقى كسيني ويان هذا دم بقوية لا طب دمتها واتكجارسة واتكهلسة حباد أقبها هتي وكسيني هذا قعنت كوهيو هذا نو قعنت كوهي إن هذا الوناكسون في عنبه مركا كسيني الله أكبر الموطؤون أكنافا والله سعون كريسة الذين يألفون ويؤلفون وكو الله ضم يجونا ضدك أضمة يعني ضدك كأردن يجنا لجا أردن iyaguna dadka kama ordaan dadkuna kama ordaan waa lagu soo roora miskiinka ku rooraya qaniga ku soo rooraya caalimka ku soo rooraya jaahilka ku soo rooraya nin walbana